saaxiibbada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ku baaqay in hanaan loo dhan yaxay oo wadar ogola loo maro hanaanka dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee soomaaliya oo dhowaan cutubkiisa koowaad labaad saddexaad ilaa iyo afaraad oo wax ka bedel lagu sameeyey ay xildhibaanada labada aqal cod gacantaaga ku ansixiyeen hase yeeshee war-saxaafadeed wada jira oo ay soo saareen saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayay ugu baaqeen dhammaan saamileyda siyaasadeed ee soomaaliya in geediso cod loo dhan yahay loo maro hanaanka dhamaystirka dastuurka dalka waxaannu ku boorinaynaa dhammaan saamileyda in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dhisidda wadar ogol loo marayo geeddi socod loo dhan yahay ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka baaqa ka soo baxay saaxiibbada caalamka ee taageero soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidri waxay boogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka ah ee lagu xaqiijinayo hoggaansanaanta soomaaliya ee waajibaadkooda caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan xuquuqda carruurta waxaannu rajeynaynaa iskaashi sii socda mustaqbal oo aan la yeelanno soomaaliya oo iyada oo xaqiijinaysa doorka ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah hayeeshee baaqan kasoo baxay beesha caalamka ayaa imaanaya iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey qodobo kamid ah dastuurka soomaaliya oo ay ka hor yimaadeen maamulka puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee soomaaliya kuwaasi oo tilmaamay in guud ahaanba isbeddel lagu sameeyey dastuurka oo aanay la qabyotirin bayaankan kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa ku saxiixnaa howlgalka kala guurka midooda afrika ee soomaaliya loo yaqaano admis biljim denmark jabuuti ethoobiya wafdiga midooda yurub fiinland ururgoboleedka igad iiraan talyaaniga kenya ururka jaamacadda carabta norway suudan swiden turki boqortooyada midooga ee buritain dowladda mareykanka iyo sidoo kale qaramada midoobe ayaa dhammaantood ku saxiixan bayaankan ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee baaqa loogu diray dhammaan saamileyda siyaasadeed oo ay ku jiraan madaxda dowladda federaalk soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii labada gole ee baarlamaanka ay si wada jira cod aqlabiyada ku aansixiyeen cutubka koobaad labaad saddexaad iyo afaraad oo wax kabeddel lagu sameeyay dastuurka soomaaliya kadib markii soo jeedin uga timid guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka soomaaliya cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho